baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland ayaa maanta yeeshay kala fadhigii 4 fadhigii si 4 koobaad oo maanta ay soo xadireen 4 xildhibaan. Kulanka baarlamaanka ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, kaasoo lagu ansixiyay gudoomiyaha maxkamadda sare iyo xeer ilaaliyaha guud ee Jubaland. Baarlamaanka Jubaland ayaa gudoomiyaha maxkamadda sare iyo xeer ilaaliyaha guud ee Jubaland ku ansixiyay cod aqlabiyad ah iyadoo aysan jirin wax ka aamusay. Isla kulankan maanta ay yeesheen baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland ayaa lagu dhaariyay xildhibaan cusub oo buuxinaya kursi ka mid ah kuraasta baarlamaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland oo banaanaa, kaasi oo maanta lagu dhaariyay xildhibaan Cabdiraxmaan Xasan Axmed. Sida uu warbaahinta u akhriyay gudoomiyaha guddiga habdhowrka baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland xildhibaan Bashiir Baahala, maanta oo ay taariikhdu tahay Sabti 24/2018, baarlamaanka dowlad goboleedka Jubaland waxa uu fariistay kalfadhigiisii 4aad, fadhigiisii 14aad. Maanta kooramka fadhigu wuxuu ahaa 44 xildhibaan. Ajendaha ama qorshaha maanta wuxuu ahaa 1, ansixinta warqad ka timid madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland mudane Sheekh Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha uuna uga codsanayay baarlamaanka dowlad goboleedka Jubaland magacaabidda, in laga ogolaado magacaabidda gudoomiyaha maxkamadda sare Sheekh Cabdishakuur Ibraahim Cabdi iyo xeer ilaaliyaha guud dowlad goboleedka Jubaland mudane Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan Siciid iyo dhaarin la dhaarinayay xildhibaan cusub oo magaciisa la yidhaahdo xildhibaan Cabdiraxmaan Xasan Axmed oo bedelay xildhibaan hore baarlamaanka oga tegay oo la yidhaahdo Maxamed ex xildhibaan Maxamed Cali Yuusuf. Kadib markii ay xildhibaan gudoomiyaha iyo xeerarlihii ay soo hor istaageen baarlamaanka dowlad goboleedka Jubaland uu ansixiyay, intii kormka fadhiyay uu ansixisay, cid ka aamustay ciddii dambina ma laha. Sidaasuu maanta mataqaanaa fadhigan uu ku gabagabooday. Maxamed Geela Xasan, wararka telefishinka caalamiga Star, magaalada Kismaayo.